kusoo dhawaada warka galabnimo caalamsida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro gambeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo isniin ah qodobaha xasaasiga ay noo soo socdo fadlan nala joog dowladda qatar oo doonaysa in professor afyare cilmi loo magacaabo ra-iisul wasaaraha waddanka soomaaliya 8 bil u harsan tahay madaxweyne farmaajo si waddanka soomaaliya doorasho ugu dhacdo dagaalka sokeeyana looga badbaadiyo waddanka xilli fashil badan uu jiro dhinaca nabadda nolosha iyo doorashooyinka arrimahaasi si kastaba ha ahaatee xog ay heshay calansida media ayaa waxaanu ku ogaanay in maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa waddankaasi qatar islamarkaasina ay dowladda qatar ay doonaysa in halkaasi ra-iisul wasaare xasan cali khayrus casil islamarkaasina kadib markii ay muddo kasoo wareegato isku soo sharaxo xilka hase ahaatee dowladda qatar ay doonaysa in madaxweyne farmaajo ifaad yaasiin sii wada shaqeeyaan xilli muddo 10 maalmood uu magaalada dooxa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayay dowladda qatar ku qancinaysay inuu iscasilo sida ila xog ogaal ahay nooga xaqiijiyeen dhankaasi dooxa qatar oo maalmaha soo socda la ogaan doono go-aanka xasan cali khayre isla markaasina laga dareemi karay shalay markii uu kusoo laabtay magaalada muqdisho ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa mar kasta kusoo laaban jiray dalka isla markaasina in yar ayaa soo dhaweyn jirta hase ahaatee shalay ayaa waxaa laga dareemi karay soo dhaweyntiisa xildhibaano aan weligeed hore usoo dhaweynin isla markaasina garoonka soo buux dhaafiyey sidoo kale dhallinyaro aan mas-uuliyad haynin isla markaasina qaarkood xafiisyada ka shaqeeya ayaa soo buux dhaafiyey taasi ayaa waxaad moodaa tii lagu macsalaameyn lahay ama safarkii ugu dambeeyey oo asigoo xil haya oo dalka kusoo laaban lahaa lagu macsalaameynayay isla markaasina garoonka soo buux dhaafiyeen dadweyne dowladda qatar ayaa doonaysa in professor afyare cilmi badbaadiyo dowladda nabad iyo nolol si waddanka qalalaaso ugu dhicin iyo heer doorasho loo gaarsiiyo isla markaasina uu xilliga kusii dheeraysto madaxweyne farmaajo taasina horey aan u sheegnay in sabab oo uga dhigo ra-iisul wasaarihii ayaa iscasilay isla markaasina maamulka filla soomaaliya waxay u baahan tahay in waqti la siiyo si ra-iisul wasaare buuxiya booskii uu ka baxay xasan cali khayre loo soo bedelo professor afyare ayaa bare jaamacad ka ah ee ku taala magaalada dooxa ee dalkaasi qatar ahna khabiir dhanka siyaasadda ku takhasusay iyadoo wararka magaalada dooxa lee saddex maray in arrinkaasi uu weli aqbalin professor afyare isla markaasina macquul ay tahay in lagu adkeeyo lacagna la siiyo maadaama oo iminka jaamacad bare uu ka yahay mar haddii uu ra-iisul wasaare noqdana caan uu sii noqon doono isla markaasina siyaasaddiisa ee dhinacaasi aad usii horumari doonto si kastaba ha ahaatee waxaa sidaasoo kale u iftiimiyey cc shakuur isla markaasina sheegay ama ka digeen xukuumadda iminka jirta aanan la bedelin maxaa ka jira inuu socdo qorshe xukuumadda lagu bedelayo cc shakuur oo qorshe halisa isla markaasina fashiliyey sirta ka dambeysa hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020 ayaa eedeyn u jeediyey guddoonka golaha shacabka oo uu sheegay inay wadaan qorshe ay xukuumadda ku bedelayaan taas oo macnaheeda tahay xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali khayre sida aan warka ku sheegnabay mar haddii aan hore u faafinay in ra-iisul wasaare khayre uu qatar ay kusoo cadaadisay inuu iscasilay isla markaasina wax allaale iyo wuxuu doono la sii doono isla markaasina isku soo sharixi doono xilka ayaa maalmahan waxaa socdo cadaadis xooggan oo guddoomiyaha golaha shacabka ay doonayaan in halkaasi isbeddel lagu sameeyo siyaasi cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame ayaa shaaciyey in guddoomiye maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee cabdiweli sheekh ibraahim muudey ay wadaan muddo kororsi hor leh iyo in xilligaani la bedelo xukuumadda soomaaliya oo ah ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo hogaamiyo sidoo kale wuxuu ugu baaqay in muddada 4 bil ee u hartay inay ka shaqeeyaan sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ahay oo waqtigeeda ku dhacdo cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame ayaa intaasi ku daray haddii ay ka gaabiyaan dadaalka laga sugayo inay soo bixi doonaan cid kale oo buuxin doonto booskooda sida uu hadalka u dhigay dhanka kale wuxuu hoosta ka xariiqay inuu dhiirigelin mudan yahay guddoomiyaha golaha aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi oo dhankiisa dadaal xooggan wada mursal iyo muudey muddo xiloodkoodii 4 bil ayaa keliya ayaa ka harsan halkii uu waqtiga kaga lumi lahaa muddo kororsi iyo in xilligaani xukuumadda la bedelo waxaan u habboon ayuu yidhi in ay waqtigooda geliyaan sidii loo qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay si nabad ahay xilligeeda ugu dhacdo haddii ay kaalintooda gabaan cid kale ayaa kol aan dheeraynba buuxin doonto waxaa dhiiragelin mudan ayuu yidhi kaalinta guddoomiyaha aqalka sare ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo marar badan si adag uga hadlay xaaladda dalka hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay guddoonka golaha shacabka oo kulan gaar ah
yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud iyaga oo ka wada hadlay doorashooyinka dalka ka dhacaayo. Dhinaca kale, odawaa xildhibaan odawaa oo jawaab kulul ka bixiyay shacabkii lagu rasaaseeyay magaalada Muqdisho, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen odawaa ayaa cambaarayay tallaabadii ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida sharci darro ay rasaas ugu adeegsatay inay ku kala eryaan bannaanbaxyadii kasoo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhacay taalada darajirka Daarsoon ee degmada Boondheere. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa sheegay in waxa laga xumaado ay tahay in dowladda ay u adeegsato rasaas dad shacab ahi oo si nabadgelyo ah ugu bannaanbaxayay halka dadweynaha madaxweyne Farmaajo uu bannaanbaxa lagu waardiyeeyo signiko halka kuwa kasoo horjeeda loo adeegsado rasaas. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu waxa uu yiri, suuragal ma ahna in dadweynaha madaxweyne Farmaajo usoo bannaan baxay in gaadiid ciidanka lagu waardiyeeyo kuwa cabashada muujiyana lagu weeraro rasaas aad u xoogan. Wuxuu ku baaqay xildhibaan Odawaa in si degdeg ah xorriyadooda loogu soo celiyo dadka sida sharci darrada ah ilaa iminka ugu xiran oo uu ka mid yahay Cusmaan Cariif Gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis, kaasi oo xalay la sii daayay kadib baaqa Odawaa. Dibadbixii shalay ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa bilowga kacdoon baaxad weyn oo ka dhici kara magaalada Muqdisho. Farmaajo isku dayo inuu xilka kororsado, waa haddii uu xilka kororsado bannaanbax aad u weyn ayaa halkaasi ka dhici doona, waxaana jirta cabsi xoogan oo arrintaasi ku saabsan oo ay qabto fila Soomaaliya haddii ay mar ku darsadaan xilkooda. Waxaa macquul ah 3 milyan oo Soomaaliyeed haddii laga gooyo 1 milyan, 2 milyan oo Soomaali ah oo kasoo horjeeda fila Soomaaliya haddii ay bannaanbax isugu soo baxaan, xataa haddii la rasaaseeyo in aysan ogolayn isla markaasina fila Soomaaliya ugu gali doonaan madaxda fila Soomaaliya. Waxaa kasoo baxay kulankii Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo guddoomiyaha baarlamaanka ku xigeenkiisa oo xalay halkaasi jilbahaas la galay, isla markaasina wararka qaar ay sheegay in madaxweyne Farmaajo uu soo diraysay halkaasi uu rabo inuu la kulmo Xasan Sheikh Shariif Sheikh Ahmed, isla markaasina aanan la ogeyn inay aqbaleen iyo in kale. Hadda kor ayuu sidaan oo kale madaxweyne Farmaajo u soo dirsaday guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, isla markaasina sheegay inay la kulmaan. Markii ay la kulmeen, ballamo uu ka qaadayna gebi ahaanba ugu baxay. Haddaba riyada madaxweyne Farmaajo ma u rumoobi doontaa qodobo xasaasi ay noo soo socdo? Fadlan la joog. Kulan gaar aha oo dhex maray guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ee qaran ayaa looga hadlay arrimo xasaasi ah oo xaaladda siyaasadeed ee murugsan iyo marxaladda galaguurka ahi ee dalka uu xilligaana ku sugan yahay, isla markaasina dowladda xilligeeda ay sii dhamaanayso. Kulankani oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa waxaa dhinaca guddoonka baarlamaanka hogaaminaya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayna weheliyaan ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muuday, halka madasha xisbiyada qaran oo kulanka uu matalayay Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo ah guddoomiyaha madasha. War ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in kulanka uu ahaa dalab ka yimid guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina wararka qaar ay sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu soo dirsaday, isla markaasina uu doonayo inuu dabin u dhigo. Waxaana warbixin ku saabsan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka looga dhagaystay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, isla markaasina u waramay sida ay wax u socdaan madaxdii hore ee dalka. Sida ay sheegeen madasha, waxyaabaha sida gaarka ah looga hadlay waxaa ka mid ahaa baahida loo qabo in waqtigooda ay ku dhacdo doorashooyinka qaranka ayna noqdaan doorashooyin laga wada tashaday loona dhan yahay keeni kara nabad iyo horumar, loogana gudbi karo xaaladda adag ee dalka uu iminka ku jiro, isla markaasina ay jirto mabaadi' guud iyo damaanad lagu xaqiijinayo arrintaasi in wadahadallada la sii wado si isfaham buuxa looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaa laga hadlay dhinacyada muhiimka ah ee doorashooyinka, in dadaallo xoog leh la geliyo sidii loogu qancin lahaa oo loogu wajihi lahaa doorashooyinka aragti midaysan oo dhalin karta kalsooni sharciyeed iyo taageerada shacabka ummadda Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaa ugu doodnay ayay yiraahdeen kulanka baahida loo qabo in doorashooyinka waqtigooda ay ku dhacaan ayna noqdaan kuwa laga wada tashaday oo loo dhan yahay keeni kara nabad iyo horumar, loogana gudbi karo xaaladda adag ee dalka oo iminka ku jiro, isla markaasina ay jirto mabaadi guud iyo damaanad lagu xaqiijinayo dhammaan qabsoomidda howlaha baaxadda leh oo hortaala dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la doonayaa inay gebi ahaanba ka shaqeeyaan arrintaasi. Aysan madaxda daacad ka ahayn in ay doorasho dalka ka dhacdo, ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Ahmed. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in la hakiyay nidaamkii doorashada ee guddoomiyaha Xaliima Yarey ee uu soo bandhigtay baarlamaanka, kaasoo qeexayay habka ugu fudud ee doorasho ay ku qabsoomi karto, taas oo ay dalbatay 13 ilaa 12 bilood. Sidoo kale waxay labada dhinac garwaaqsadeen in
si buuxda looga wada shaqeeyo arrimaha doorashooyinka, lana geliyo dadaal xooggan oo lagu qancin karo cid kasta in doorasho lagu mideysan yahay inay dalka ugu dhacdo si nabadgelyo iyo xasilooni ay ku jirto, lana sii wado kulamada dhinacyada muhiimka u ah arrimaha taagan ama saamilayda siyaasadda. Ugu dambeyntii, madaxda xisbiyada qaran ayaa ku adkeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in aan qarsoodi laga dhigin habka doorashooyinka loo marayo ayna noqdaan dariiq sax ah iyadoo loo marayo dastuurka ku meelgaarka ee dalka u yaalla islamarkaasna iminka lagu dhaqmayo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kulankan ay codsadeen guddoomka baarlamaanka inuu ka mid noqdo madaxweyne Farmaajo oo guddoomiye Mursal iyo Muudey ka dalbaday inay la kulmaan Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo maalmahan noqday culayska siyaasadeed ee Farmaajo saaran, islamarkaasina fila Soomaaliya uusan aad ugu hurdin maadaama culaysku aad u sii badanayo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga inay isku keeni doonaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii hore, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo ballan kasta oo lala galo ayuu ka baxaa, islamarkaasina maba fuliyabo. Taasi ayaa caddeyn u ah in ballamihii horey ay ula galeen madaxda xilalka hore soo martay inuu gebi ahaanba fuli waay madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Kheyre oo kusoo laabtay dalka islamarkaasina muddo uu ku sugnaay dalkaasi Khadar, waxaa shalay garoonka diyaaradaha aadan cadda ee magaalada Muqdisho kasoo degay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo safar qaatay muddo 10 cisho ah ugu maqnaay dalkaasi Khadar. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadda ugu hortagay si weyna usoo dhaweeyay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee mas-uuliyiin kana, isla markaasina guddoomiyaal iyo rag culculus oo saaxiib leh ayaa waxaa la arkayay ra-iisul wasaare Kheyre in dad aad u fara badan garoonka kusoo dhaweynayeen. Kheyre ayaa safar maalmo badan qaatay oon la ogeyn waxa uu salka ku hayo ugu maqnaa dalka Qatar, waxaana maalmihii lasoo dhaafay warar kala duwan ka soo baxayeen safarka uu ku tagay Qatar oo inta badan warbaahinta lala wadaagay, qaarkoodna horey aan u tubin oo ahaa inuu halkaasi ku xanuunsanayay iyo sidoo kale inuu halkaasi wada xaajood la lahaa in dowladda Qatar ay doonaysa in dowladda federaalka Soomaaliya sidaysan u burburin ama Farmaajo iyo Fahad Yaasin halkaasi ugu bixin in ra-iisul wasaare Kheyre lagu bedelo nin magaciisa aad loo shaacin, islamarkaasina wararkayn xigaan kusoo tabin doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana soo dhaweyntiisa shalay ka duwaneed kuwii hore, waxaana ra-iisul wasaaraha inta badan marka uu dalka kusoo laabto soo dhaweyn jiray xubno yar oo wasiiro iyo shaqaalo ka tirsan xafiiskiisa. Si kastaba ha ahaatee, qodobadayna xiga ayaan kusoo tabin doono.